Abdalla Xaaj oo kamid ah qorayaasha reer Djibouti oo isla markaana ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyay magaalada Garowe ayaa maanta soo bandhigay saddex buug kuwaas oo kaga qayb galay bandhigga caalamiga ee Garowe International Book Fair. Waxaana kamid ah hadaladiisa sida tan: buugga Xeer Ciise la yiraahdo iyo buug kale oo ay arag la yiraahdo oo isna dhaqankii ka hadlaya, iyo mid suugaantii mid saaxiib aanu ahaynoo Allah u naxariistay suugaanyo weyn oo dhintay suugaantiisii, ayaa markii yacni Djibouti aanu ka duubnay afar barnaamij oo suugaantiisii oo markaa uu tiriyay oo meel kale ku soo bandhigo u waayay, ayaa markuu xoogaa sanad markuu naga sii maqlaana udkii Ilaahay baa u yimid. Marka waxaan dhihi anay khasaaran kaana qalin makoobaan baa la yidhaaha anu gala uun. Waxaan rabaa inaan xaggan ku soo bandhigo oon ka hadlo buuggan ugu horreeya buugteeda ee la yidhaaha Xeer Ciise. Buugga Xeer Ciise la yidhaaha, Xeerkii Ciisaha ayuu ka hadlayaa, waa galbeed Ciisuhu Soomaalida galbeedka ugu xigta ayuu ka mid yahay. Soomaalida cidna kama shayso, wuxuu dhinaca ku hayaa qolo dad cafarho iyaguna dee islaamaho walaalaheenoo cafar la yidhaaha ayaa marka Ciisaha ka baxdo aad galaysaa. Xeerkani haddaba goormaa la dhigay? Xeerkan wuxuu yimiday siday odayadu wariyeen, ama ninka la yidhaahdo Cali Muuse, Doctor Cali Muuse oo isagu ku qaatay PhD-giisii Xeerka jaamacad Faransiisana ka baxay, buuggiisa la yidhaaha Le Verdict de l'Arbre, gartii geedka, say u kala nabad galaan ay yidhaahdeen damac, duulimaad, dil iyo boob. Qofku marka u horeysa damac baa gala, xoolo u lahayn ma duulo, horta u damaca, markuu damcuu duulaa, markuu duulana waxbuu dilaa, markuu wax dilana geel iyo lo'buu soo dhaca. Si loo nabadgalo afartaa qodob ayaa Xeerka keenay bay yidhaahdeen. Maahmaaho Xeerka la xidhiirsan ayay goorkasi isweydiin jireen oo Xeerkana ku dareen si dadku u wada ogaadaan Xeerku wuxuu yahay. Waxay yidhaahdeen Xeer, Xeer waa xakame, buugga dushiisana uu ku qoran yahay, waad aragteen maanu malayn, xakame waa xakamaha fardaha kolka la joojinaya la qabto, kolo la siida, sidaa oo kale ayuu Xeerku dadka u qabanayaa ayaa la yidhi. Waxay yidhaahdeen Xeer waa geed jeerina, geedkaa jeerinka ah waa geed ballaadhan, hoostiisana lama mari karo, waa geed gaaban, lagamana boodi Xeerka, lagamana boodi karo, lamana dusi karo, lamana hoos mari karo, waa sida geedkaasoo kale yidhaahdeen Xeerku. Xeer la'aan waa la xuloobaa, Xeer waa hadh iyo gogol, gogol kuu taalo nadiif ah iyo hadhkaas hagsanay sidoo kale weyaan bay yidhaahdeen Xeer. Xeer uu kaa sarreeyaa ee lagama sarreeyo, Xeerku dadku uu siman yahay, kamana sarreysa isaguna kaama sarreeyo, wuu kula siman yahay. Xeer muxuu yahay bay yidhaahdeen, Xeer haddana muxuu yahay? Waxay yidhaahdeen Xeer waa kab lagu socdo, imika kabta waa kabaha u baahanna, ma yar lugayn karis jaamacaddaa dhexdeeda ma socon karta soo ma. Xeerkuna waa saa oo kale, Xeer waa kab lagu socdo. Marka taariikhdaa dheer iyo waxaas oo dhan buu iyo Xeerku maaragtay ayuu ka kooban yahay. Buugguna uu deenoo yaalla sheeko dheer oo taariikh badan weyaan mahaalka ma wada sheegi karno. Labada buug ee kalena waa sidaan nii sheegayo, midna waa dhaqano. Horta waa nii soo dhaaf, anigu markiigii hore nin deed qoraalka iyo waxa ku dhex jira maanahayna, laakiin nin dhaqankaas iyo suugaanta Soomaalida daneeyo oo urursado maanaha ilaa dhallinyarnimadaydii. Waanan iska shaqaysan jiray oo dee ganacsi iyo kolka bani u shaqeeyay ayaan iska ahaa. Beri dambe ayaan nasiib wanaag u helay inaan Radio Djibouti aan u shaqa tago RTD-ga, deedna kaydkii ayaa la ii dhiibay, xaggii kaydkii baan habeenay oon ka shaqaynay barnaamijyada dhaqanka iyo suugaantana waxaan noqday dadkii loo dhiibay ka shaqaynay baan ka mid noqday. Dhex jecel ayaga gashay suugaantii aan ku dhex jiray iyo dhaqankan ku dhex jiray baan ugu tagay halkii. Niman odaya ah oo dhaqanka yaqaana ayaa barnaamij war iyo waayarag la yidhaah aan ka sii dayn jirnay raadiyoga, nimankaas ayaa markaa maxay ahayd wax badan aan ka faa'iiday, magacdooduna meesha ay ku qoran yihiin. Allahumma salli calaa Muxammad. Kaydkana wixii maaragtay dad Soomaaliya suugaanyahana maxamed ambadde wax qabtay sida Maxamed Sheekh oo kalena waa laga qaban jiray oo waa la kaydinay, wixiina way noo wada kaydsan yihiin maadaama aan maanta ka shaqeyn. Laakiin marka waxay igu jirtay ciddii aqoonta u lahayd dad jaamacada ka soo baxaan anu sugayay oo lahaa kuwa waxaa kaydka iyo la soo bixi oo qori oo odayadan waxa aad ka reebteen oo dhan buugii qalin u qaadan,
حدد مركان انتي انواي يا الددوينه الددوينه هنا حكف يعني مجرو وحيد هذا ورا عبد الله وحن الراديو يا التلفزيون ككسر الدين انسان قرا البوبه هاي هاي ما ادقوا بقرت مركاب والله وحي شيء وارد دبان سوق نقط وانا سخاص بي كل هذا يعني ان يقدروا ان يجرين يعني وقاعدين مركاب انتي تالك يا قاعد يان دير دقن كي يسوعانتي يوكي هو ناقصنا أنصاري صدق حلاب بوك بانك سو ساري. سيد كله قراء عبد الله حاتشي أيام هذا علي تذكر ريد بونتلان قارهن ريد جروي سكان الشيء أنا يصير ديران وسودويين مقالة جروي أنتو تشوجي. ريد جروي أو ده يان أو ريد بونتلان يان ما يان يان ما هذنا قيا وايو مرتجلين تا يسودويين توين يا مرحبا يسين تا يان وسودويين. يا وحلو ديا أنا كريم بعد من مال تاني مني إلا ما أنت سبعة نروها يا أون الويديا وحنا بحنا يوم حاد تبتين تان نروها يا تان رير جرو وحنا ليه هاي هلك عكسي وضع سنة كسنة سدا ومد ولا ليه نوصل دوية وحنا نقول يسين حروتي لوسو هرني وحكلون أنت أنا كن جوجي كفا إيدي dan li yarada wiil iyo hablo walaha ilaa shar ilaa maanta wixii ay qoreen iyo wixii ay tirinayeen maskaxdoodii halka intay ku soo bandhigan yaani waxyaabo aan filin ya runtii arkay waxaan waxay ii bidaamiyeen qarankii Soomaalidu inuu dadkiisa haysto oo wadadiisa ku soo jiro oo soo noqonayo ilaa inay noo soo celiyo oo xamis gaafi ahmed telefishinka caalamiga ah 24 tv magaalada garow